الصومالية شيء لباتن سنة إلا صعود عفري وحاكا سعودي دقالو هادنا الصومالية اللي ربو إني دي بسوا كبطو أي دي سنتو أو ودن خرومري أي نغطو وحال أرغمي أما أن هادنا Center for Media and Dialogue أرغمي إباهين لقبو إن بلشدة إسي فرمو هالان وأي معنى كوا هالان ديبكي كجري ودن الصومالية سيما حالي لها إن قيمها كل دوني بلشدة إيه دباطرة إنتا سلاك الصومالتي ودشي باطن سنة la dotiyo oo bulshada ma isku keeno oo wixii la soo maray si soo saaro oo la hadlo marka in bulshada la dhaxgalo oo hab aan dhigi karno tirayaan bixin in dadka wax ay tabarayaan ay qalbi ka tabarayaan barnaamijka la soo dhigo laga wada heshiiyo laga wada hadlo waana wax bulsho badan oo adduun ka mid ah soo tijaabiyeen oo dialogue ama wada hadal ummadda dhibaato wax badan ku jirtay ay wax lagu xaliyay Soomaalidu أنا يلا أشرح لكم إذا كنت أعرف أن الله كان لحال معها قفل بل إنه تيزا كريا ما سعيز يوجد على لحال معها وحال من قاعدة كلا سؤال إنه يلا الله أشرح يلا سنت ما أبقى يلا ولا حاجة يلا سقال كسو لكن مركة ولا حالان أي سوسو دوان كران لا أقف وعن ولا حالين ولا أقل شيء كيا waxa umaleynaya dimuqraadiyada ayaa loo sii dhawaanayaa hadii aan intaan isu nimaano oo aan wada hadalno oo calooshiinina isu fiyoobaato hadii dowladda soomaaliya ay rabto in ay shacabka soomaaliyeed la hadasho oo ay u sheegto waxa ay rabto dowladdu inay qabato waxaa macquula ama ay u badan tahay in shacabka soomaaliyeed ay dhegaystaan oo ay degaan oo ay dowladda waxa ay soo jeedisay qaarkooda ku dhaqmaan taasna waxa ay qayb ka tahay wada hadalka loo baahan yahay mar walba in bulsho iyo dowladda xukuma lahayd ay ku wada hadlaan أنا أقول لك لكن واحد ذلك كبر عقاب عليه رامحين كبرتي لكن واحد كفكرة وحيدة صومالي ما بديني ببلاه ما يدي يقرأ أو صف عن أول جلي أو إلا غير جارنا ayaan ku xalamay marka wada hadalka waxa waye waa miftaaxa nabadda ee bulsho ay ku noolaan karto aniga waxa ila tahay waa guul duulaha waaweyn aan gaarayno hadii arrimaheena aan ku xalisano wada hadal waxaan isleeyahay hore waxaan ugu socono aan wada hadal la'aanta waa I believe in the cause of for the center of media and dialogue mainly because as Somali culture has progressed over the years, one thing that's missing is the people having dialogue. Halka ugu toosan kumaanta Soomaaliya ay qaadan karto aaminsanahay inuu yahay in la wada hadlo lawa kharaysta ana waxaan qaba waqtiga dagaal iyo qorigii wax lagu xalin lahaa u arkayna inuu dhamaaday wada hadalku waa furaha nabadda waaye nabadduna waa horumarka
And how do we heal all the wounds that have happened in the past 25 years, all the wrongs and all the things that can be righted? waxaan aad ugu faraxsanahay mowduuca maanta laga hadlayo oo ah madax banaanida ama xorriyadda hadalka ama qofka macnaha waxa uu aaminsan yahay ama waxa uu jecel yahay inuu sheego uusan la baqin uu laakiin ma aragtay dadkii la qaybsado soomaaliyana muddoy soo dagaalamaya waxay ila tahay markaan inay tahay inay wada hadlaan in gadaal la isugu noqdo waa in isagu qanci karo lala qancin karo isagoo la markaa kadib dadka saqalin karay oo qof ma qof kala aragtid uu ka haysto uu cabiro oo ra'yi uu ka haysto uu cabiro waxaasa waxay noqonayaan wax laisla ogyahay wadahadalka waa wuxuusa dhib u yahay in loo sii dhawaado is-cafis daad waxaa naga maqan marka insha allah inaan helnaan rajaynaynaa wada dinkoo kaleanaan ka wada shaqeyno waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta ururadii hore u jiray uu ku soo biiro urur cusub oo sida halkan aad ka aragtaan Center for Media and Dialogue runtii shaqadiisa ama ujeedadiisuna halkan ayay ku caddahay oo way ka duwan tahay waxyaabihii hore oo ururada hadda jiray qabtaan maanta in haddii aan nahay Soomaaline inaan arrintaas wada hadalka ah aad iyo aad aan ugu baahannahay Center for Media and Dialogue waxay u taagan tahay doodo furan dhexdhexaad ah daacad iyo cadaaladna ku dhexan tahay runtii in wadahadal wax lagu dhameeyo soomaaliya waa dariiqa kaliya maanta u furan dadka soomaaliyeed waa dad isku daga isku diina isku dhaqana isla wada dhashay wadahadalka waa furaha nabadda haddii la wada hadlo wax walba la gaarayaa aan wada hadalno aan ishinno sidaa So I truly believe it all starts with dialogue and talking about the issues to heal a nation. So I look forward to seeing more things of openness, honesty, integrity in our nation so that we can get back to one Somalia. CMD waxay u taagan tahay waa hadal, isfaham, horumar uu gaaro wadanka Soomaaliya. Waqtigu